ما شاء الله. كا أنا وحنا هاي فيسكي جمال وكفرني هاي DNA هدي لقاعدة أنا ماشى سا أتكينا. هاي. وكا مركز داهرو. كم دينو كنا منا ما مذا. مركز كم ده واحد يوم مركز كم ده دي أنا وحش كسر قاعدة هذول كي صوما. داهرو. I'm going to go to the house. Santo hoyo da telefoon meel video jisso telefoon ka joojiyo ali ama dega ka sha ama qolka la aad hoyo ah qolka kale aad ku yidhaah taara do ay ma qashaa fila ah en wiil ka horta waa hubnaa wiil ka waa walaalkay wuxuu la dhashay wiil en kalo ila dhashay walaalkay ay isku egeeyeen ba jiro sawirku uu arkay ha u soo diray en aabahi ba dhalay en familkan de aad buu ugu egeeyay مريحان يا كتير ذيك أنا يا وحان كأي مريحان هورار سماء هورار سماء وقية هورار سماء أنا وريه ربع هورار سماء وقت وصح هو هورار سماء وقية من ما قهر سماء وقية وقية هورار سماء آه هاي ذا يتا هاي ذا وناك مشرتين ومشرتين كسر هاي إيش شكل محيول كان سي سيول كان يكون يكون عامل سين لقيه صاص سي وش شغل هاي ذا een hooyo horta iyo aabe way isqabeen iyako isqabaan buu wuxuu aaday suuudiga aabe een suuudiga markuu aaday buu wal soo talxiiday marka muqdisho yimid gabadhan wiilkan dhashay oo aroosay shiiqaal ahayd een hooyo qisada dib kaga sheekeyn doonaa laakiin qisada hooyisa iiga sheekeysay man ku sheegay markii hore uu qariyay hooyo u soo laabtay boosaas uu yimid an boosaas aad deganeed Hoy ku soo dhow ku dhaca camera hafreysan laakiin aad ahaan ku soo dhow Okay okay yada inay hadashaa qurux badan hadalka waa hadal aan ka hadlay laakiin camera isku qaban xaal u hawl Daahir assalaamu alaykum walaal Wa alaykum assalaam Odaga igu Suudigu aad mar hadda laga jooga 42 ilaa 23 Odaga maxaa la jiray waxa loo isqab عبد العزيز سيرت برا عبد العزيز سيرت برايه اه سعودي غو اادي سنه كيه سعودي لا سفر كيه هي سنه كيه هي ادو مر 24 23 ميلها سا عمر 37 ميلها 39 ادو 8 دي وقتي ما حسوسته وله بدن بان سو مره 38 هذا افتح هيدا واو هي صح adugu hadal iyo dhamaantii adagu markuu xamar tagay iyo gabadhaan isheeleen sidii mar dambuu iga sheekeynaya markii hore waa iga qariyay jabaq baan maqlay wuu iga qariyay waa diray dhibaatoana kala raacday marka uu iga qariyay waan kala tagnay hawshu waa ku kala tagnay haddana suuudigu ku noqday waa la soo tarxiiray xamar buu ka soo dhacay xamar buu ku daahay maalin buu ii yimid marka anagu waa kala tagnay markaas wuxuu ugu yiri gabadhii waagi aad maqashay inaan guursaday shiiqaal bay ahayd wiil bay ii dhashay gabadhiina waa dhimatay wiilkiina soos buu ku jiraayo cir iyo dhul waa mar xataa lacag waa damcay inaan bixiyo waa la ii diiday soo soo raadinay sidii u raadinay inuu ku dhintaabe odagii asagoo raba xamar inuu ku noqdo xanuunsaday isku buuqay adigu reerkii ka burbureen guriyo badan uu lahaa uu xaraashtay adduunyo uu qaribay uu isku buuqay odagii asagoo xanuunsan ayaa nin baan nabar uga dhacay garow uu ku dhinto waaye anigu sheekadii walaalow daahir oo waxba kama aana soo qaadin adduunku waa iska howla badan yahay
habeen dhaweeyd markaad halkaan ku wareysanayso wiilka unbaan wiilka u fiirsaday wiilkana ninkii waa laga jeexay wiilkan hadda halkaan fadhiyo magaca leh Nasir Abdinasir ninkii waa laga jeexay wiil halkaan jooga waa laga jeexay gabadha wuu ogyahay waa ninkii oo halkaan taagan koobigiisa anagu 10 dhn baan marinayna haduu rabo laakiin anagu wax dhn uma baahnin laakiin asagaan qadcinayna 10 baynu marinayna wax laaday waxaan u qaban karnaa waa u qabanayna wiilka yagii weeye daahir oo adduunana waa laga tagaaya odaguna waa yahay hore aanu jirba oo aanu fiicnaata caruurtayduna la dhashay waxaasoo shil oo dhacayna aniga masayrkaygu uu ku dhacay aniga leega qarinayay wiilka iyo hawsho dhan markii dambe aan dibka ogaadayna wallahi aad baan uga naxay meelan markii odaga hadda dhintana meelan wuxuu doonaan garan waayay habeen dhaweyd halkaa markuu ka hadlayo baan u fiirsaday wiilka hadalkiisa indhihiisa samaynta naagu ninkeeda waa garanaysaa mise waaba ninkii halkan taagan caloosha ay rogmatay markii maan idhinaa daahir cala soo wiidoon na wiilkii waa kan na wiilkii waa kan marka waxa weeye anagu waa hubnaa inuu wiilka yagiyahay aniga caad igama saarna labada indhood soo jeedka timaha afka fariidnimada iyo hadalka caad igama saarna laakiin hadduu asagu rabo 10 dm baan u diraya mideeda kale wiilka halkan jooga aad waxaan isku dayaynaa inaan soo gelino halkan dmka ku marno wax allaaliya waxaan u qaban karaa wiilkayga garabkiisi weeye ninkayga aan jeclaabaa dhalay wixii dhacayna maanta inaan waxaan jeclahay uuna i cafiyo aniguna aan gacan weyn u geysta cabdinaasir daahiro anu waan hubaa in ninkaygii dhalay kitaab waa ku mari karaa laakiin isagaan qadcinayaa isagaan 9 gooran u marinaya hadduu doono caruurta midba mar الله أكبر هاي عبد الله سهب متي ما يعني داير هذا كاجد دم بيناني ما يعني صح واي ما يصير وهذا شيء سيكولوجي أهان وصح ناعوني كذا واتقنا صح ناعوني كذا هذا الكلام أنا دي أنا ده سديار ووالو مرنا يا كهذا الله ما بني بعرف أنت أنا وراك فرح سنة هنا هو هنا هنا هو هذا ديني متهوي في أنا هالشيء oo ku jecel adiguna turaamo badan soo martay waxa laga rabaa inay qalbiga furto maya anaga hadlayayna diyaar aanu ahay oo is xuqudayn hadaa is xuqudayn sawirka beel gaarmayst waxa soo dhaafay qalbiga xirato oo cudad isku disho manam waa waalidkaaga saxda daahi shixitaa manam isku furfurnaanaysiin ila qof qalbigi dhagax ka noqdaa tahay ha maya fiiri dhaahi soo daahi fahmayna anaga wixii dhacay waa dhaceen maanta inaan waxaan rabaa ka mayro abtiyaashii see lagu helaa marka taasi su-aal ka taagan ta sheekaashiin ku heli karaa wallaahi waan raadinaynaa taariikhda waan raadinaynaa waa isku dayayaa dadkii xamar u ehelkaa anaa keenaya hooyadii iyo walaalis anaa keenayay su-aalaha aan ku weydinaya iga jawaab adigu xaggee degane markaa boosaaso islaantan oo guursanay xagee degeneed xamar reero gurigooday joogtaa la yiri reero adi boosasa u degeneed ha anigu boosaan degenaa dadkii xamar ka qaxaan ahaayo 4 caruur ah ninkaaga muxuu qaban jiray ninkaygu iska ganganacsado aan in iska ladano aabihii guryo badan iyo teer iska reebanaya ahaayeen aabihiisa guryo badan iyo hanti badan oga dhintiya beero iyo xaguu ku lahaa boosaasaanu ku lahayn xamar wax ma ku lahaa ninkaagu may ree xamar maayn reerkan okay markuu gabadha sheekaasha uu qaba kaaga sheekaynayay muxuu ku yidhi isheg wuxuu ku yidhi igu celi halmar war markii hore waaba u diida jawaaq baan inta maqlo wax dareemay oo ku kacay oo nafta u keenay buu waa diida waxba inuu sheego dhagax buu iska dhiga markaanu kala tagno adduunya isku bashaqowday uu xamar ku noqday oo wiilka intuu soos iriddeedii ku waashay soo waayay oo soo samray buu ii yimid gudahayda waa loo diiday suu noo sheega haa isagoo aad u niyad xun oolol wiil baa soos baan umaraynayaa wiilkaygii inuu ku dhintay wiilkaygii ma noola soos inuu ku dhintaari oosee ku garan lahayd markaasuu yidhi haddiiba laytusuu yidhi ilaahow muu 2 sano jiro 3 sano jiro waan garan lahaa wiilkaygu yidhi aniga isma qariyo marka walaale aniga markaa dambuu si fiican iigu warabay manaanaan waraysan alxamdu ashukr
waxaan rabaa su'aasha meesha ama waxaan baaray waxa asmaaha waxaan rabaa inaan gabadh sheekaysho soo helo tibka waxa ay siisaa muxuu ku sheegay ninkaaga gabadhan kaga sheekii shay isku barteen digmada ku bartaa maya sofi aniga hadda naag waxaan ahaa kacsan waxba iiga ma sheekeyn markii hore markii dambe sheekada wiilka un buu ku waashay gabadhii haday dhimatay maba aan sii weydiin anuu waya ninkaan yahay xamar dugaray oo hele door qof baad degan dadku aad bay uga soo qaxaan xamar reerkood waa reer bari ninkaan adoo xamarta ayuu ku dhigi jiray xabar hadda dhimato adeerka caruur u dhashay yuu ku dhigi jiray xaafadda ma la yaqaan ma garanayo hadda meel dad iska dega waayo gabadha markuu guushkaaga sheekay inaa sheekaasha muxuu ku dhahay gabadhan waa guursaday oo guri baan geystay mise wuxuu ku dhahay xaafad baan ku uureeyey iyadoo reer la joogto waana ka tegay maya wuxuu yidhi waa guursaday gabadha buu yidhi oo waan guursaday laakiin reerkooda inay is arkeen maaqaano waan guursaday buu yidhi gabadha markii hore xoogaa jabaqaa soo yeeshay inuu yeertay inuu meesha naa ku guursaday dadkii jabaqdu ka soo yeertana kulli waa wada aamuseen xaaladihii markay isku dhabqeen cod walbaba mid isagaa yidhi war naagta ha u bixinina waxba ha u sheeginin ma aqaab sheekada sibigalaa waaba diidayn waxba waa ka fahmi weyna markii hore sanadkee dhibata ba ku sheegay isla markay gabadha dhashuy wiilka dhashuu yidhi qofkagii soos ba ku sheegay soo sheegayuu ku yidhi maya maba sii raacan ma sii weydiin macnaha geeyuu ku yidhi maya intuu annaga iyo boosaase joogay bay gabadhu wiilka dhashay oo dhimatay isaguna sacuudigu tegay waxba ma joogin markiiba waa la tarxiray xamar baa lagu tuuray wiilku adigu markaas waa laba jir meelahaasaan u malaynaya suu ku ogaan soosi la geeyey wiligaa makaa sheekiyey nin baa ii sheegu yidhi nin baa ii sheegu ahaayeen daayada ma aqaan wax isku ahayn gabadha dhimashadeeda iyo wax nin baa ii sheegu yidhi gabadha sanadkee dhimatay sanadku waxay maqyaasi kartaa adigu wiilku markuu dhashay dhimatay gabadha sidaan ku qiyaasay hadalka iguhaoo maana aqaan sanaduu dhashay sooniga kuu sheegay adigu 24 meelahaasaa laga jooga gabadhaan kula hadlaysaan umusheeda ahaa waaqajirata cabdilaasir adi daahiro 24 25 okay sheeqaal gabar sheeqaala oo nin hooyo hal mida ku weydiinaya shiiqaal cidday ka eed ma kuu sheegay maya reer bari waa ma kale aqoon ba isaguba adiga jabaiyoninka guursadiya kusoo gaarsiiyey walaalow wiil sacuudiga laga soo wada talxiilay oo hadda dhintay oo reer bariya baa wuxuu ugu yiri nayaa ninkii naag buu guursaday muxuu kugu yiri subax kugu yiri ma xasan kartaa ya sidaa xasan kartaa wuxuu iigu sheegay anaa waxaa ihi muxuu kaaga haray maxaa magaalada yaal muxuu ninkii magaalada isugu dhejinayaa sibuu iigu sheegay marka kaftan kaftan camal saana waryaa runta ka hadal siyo wixii jira adaa maqli doona waaba xerta wiilkii warkii kadibna waaba iga cararay wiilkii waa waayay markii asaga yimid midhaa wuxuu yidhi kab dhac naagta okay sawirka ma haysaa ninkaaga maya abeen wax sawira kama hayno wax sawira kama sawir kama hayno gurigii iyo wixii iyo cadacrada anagu sawirkiiswiilka ma haysaa sawirkiis soo soga u diray hadda halay soo diray wiilka aafiso fiir sheekh inika soo soga u diray u dir adigu u diray adigu hadda soo saar waa u diray waa u diray sam waa sam shit adiga wiilka wax aa ku kala duwantihiin dhegaha sanka wax in laydin kala dilaacsha umalaysaaba fiiri tinta ilaa waa dili kala yaqaano waaba seemba faruuryaha sanka dhegaha labada dhegood timaha waaba waa hal baasaboor ee wada isticmaali karaanba la xawle waxyara iftiin mis ku shidi kartaa cabdilaasirow mudaa ku jirta cabdilaasirow iftiin mis ku shidi kartaa maba la kala yaqaane ajiib
عجيب دايرو ها ما بل إذن كان يقانب والله اللي ذكر أقول يسكن ده فيلتر سقق عصور كي لكن ما اللي ذكر يقانب فيلتر سقق هذا سين سناب جادواي ها سناب جادواي ميدب كلا كي ما اللي ذكر يقانب تمها اللي جه حلبة دقوت سنكا الشاربها هلكان فوريها سيقول وجران ده يقول وجران هلكان صنيعه وارسل صار الدين يفولك ايه تنقرتيوه اوكي بس وحاك ودينا احنا ودينا اليه دي اسكي قاد صمع انا يا ظاهرو ها يا سيلي قادي دي انا حدكو دي انا بسكي قاد ماي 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 يا ماي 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 ويلا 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 جري او دي انا اسكي قادي او عيال صوصة هاي والسعيد مرح يدر لا مرة بو ويل كلو سكري ده هايان واي وصعد صغر يو هاي كاس ميتك صعد صغر يا وسكري واي سكري واي ويل عليك في ملحان هو يدي صغر جرا ها كاس انا حبتيس كالا هاد اللي دون كيس كانا دمينينا داهرو حبتيس واحد بغنا كهاياي ها مركا كاس او دد عرو صو شكتين عليك ما ما صوما ما يما عني ما هاني ما هاني ما دد او دارو صو شكتين هكي جوين ويل كاسا ها iyo dalkay joogan ee cidas weesiyelan waayeen DNA uu iska qaado weesiyelan waayeen laakiin wiil oo ingiriiska joogo wuxuu ka qaaday ee DNA heritage ah ee ingiriiska la geeyay ee baaritaanada igu xidhan waa haya ee adiga naftirkaaga meela ka soo gashaa ee third cousin miyas amala ka soo gashaa daahiro ah aniga ha waa haya waxa dhan xogta aan ku soo diray WhatsApp ka kugu soo diraa okay okay idinka la rabaa daahiro inaan ku raaciyo اسبوع مدل لغا جوغو هذا هنجبادا اسو غاري سي كيسس كيسوس مركا كهدلي ياكو هنجباي والله لبا لمبرو كلا دوونا ليغلا سو هنجباي او لي دهايو هدا افارا سوس كدمان ويسو يو واخ سوس قسي هدا ميشا سوشيال ميديا ها كلا هبشو يا وخي كوغو دعانا كوغو ما دغين لبا دي لمبر بهرتو اسك بلوغي حبي سمي كلامو جوستو